kusoo dhawaada wadka galabnimo calansida media fadlan haddii aanu ku cusubtaa subscribe saar kombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne yaro soomaaliya xasan sheekh maxamuud markaan shirka magaalada muqdisho ka yeelimayno lugaha ayaa ku dhegannahay waa in siyaasiyiinta iyo mucaaradka laga qaybgeliyaa islamarkaasina aan xubin ka noqonnaa shirka magaalada muqdisho ka dhaci doona hase ahaatee shirarkii dhuusa mareeb waxa uu yidhi waa waxba maanan ku lahayn laakiin shirka iminka ka socda waa in aan qayb ka noqonnaa ayuu shalay yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shaaciyey in ay door ku yeelan doonaan shirka magaalada muqdisho madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo hadalka jeediyey xafladda qado sharaf ahi oo shalay siyaasiyiinta beelaha hawiye ay u sameeyeen saciid dan iyo axmed madoobe ayaa ka hadlay xaaladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya ayaa ugu horreyntii sheegay in muqdisho qof walba iska arki karo islamarkaasina ay joogaan magaaladoodii isagoona xusay in isaga xitaa uu aadi doono gobollada kale ee soomaaliya wuxuuna tilmaamay in xilligani wixii ka dambeeya ay mucaaradka ay doorkooda ka ciyaari doonaan kulamada ka dhaca magaalada muqdisho xilli ay ka maqnaayeen kulamadii dhuusa mareeb ee lagu kala kacay halkaasi si kastaba haatee xasan sheekh maxamuud oo warkiisa laga dheehan kara inuusan marnaba yeeli doonin shir kale uu mucaaradka ka maqan yahay amisaamilayda siyaasadda waxa uu yidhi maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kulli waa furneyd gogoshu waana quruxsanayna laakiin hadda annaga dadkeennii xamar joogay ee dhuusa mareeb aan tegin waaba geeddii waa idin timid armeeyaan idinka fakan ayaa ku jirnaa ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud oo markaan lugta a ku dhegtaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo carabka ku adkeeyey in kulan kasta oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka iyo masiirka dalka soomaaliyeed ay uga qaybgeli doonaan goob kasta oo uu ka dhacayo middaasi oo muujinaysa danaynta mucaaridka ee qabsoomidda doorashooyinka dalka taladii hadday idiin soo dhowaatay armaa lugta ku dhegtaan waa nagu jirtaaye haddii muqdisho la geeyey ama garowa ka harimayno ayuu yidhi waxa uu sidoo kale soo jeediyey in hadalka doorashada laga bilaabo xilliga doorashada marka taas la isku raaco kadibna laga wada hadlo nooca doorashada dalka ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay xilligani leedahay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo jahwareer siyaasadeed u horseeday dalka islamarkaasina haddii aanan laga wada heshiinin dalka doorasho xalaaleh ka dhici karin dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo aad u caraysan oo ku wajahan amaba ka degay deegaanka uu dhiig badan ku daatay maalmihii lasoo dhaafay halkaasina dagaal xooggan uu ka dhacay madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta ku sii jeeda amaba ka degay saacadahan a hadlayna deegaanka xananbuur ee waqooyiga gobolka galguduud halka oo laba maalin ka hor uu ka dhacay dagaal dhiig badan ku daatay socdaalka madaxweyne qoorqoor ee xananbuur ayaa waxaa weheliya wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulkiisa iyo odayaal dhaqameed iyagoona ka ambabixi doona magaalada dhuusa mareeb isla markaasina halkaasi kusii jeeda ujeedka madaxweynaha galmudug ayaa waxa ay tahay sidii kulan kula qaadan lahaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laba maleeshiyo beeled oo dagaal xooggan oo ku dhex maray deegaanada xananbuur ee gobolka galguduud khasaaro dhaawacyo ahi ayaa ka dhashay dagaalka maleeshiyaadkaasi ahi kuwaasi oo shalay ay kala dhexgaleen ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 21aad sidoo kalena heshiis hordhac ahi ka gaareen colaadda soosna cusboonaatay dagaalka ayaa waxaa la xiriiray weerar loo adeegsaday rasaas oo maalmo ka hor lagu qaaday dad shacab ahi oo ku sugan goob maqaaxi ahi oo ku taala deegaanka mareerguur waxaana halkaasi ku dhintay laba ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen si kastaba ha ahaatee iminka aan warkan akhrinayno ayaa macquul ay tahay inuu halkaasi ka degay dhinaca kale yaa gadaal ka riixaya isbeddelka lagu sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir waxa uuna magacaabay guddoomiyaal cusub warar aan helayno ayaa sheegaya in dhowaan sidoo kale la filayo in xilka laga qaado qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir waxaana hadda seefta dul saaran tahay dhowr guddoomiye degmo sida aan wararka ku helayno isbeddelka lagu sameynayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ayaa la sheegay in uusan talo badan ku lahayn guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana looga soo yeeray madaxtooyada soomaaliya ama looga soo akhriyey in halkaasi uu isbeddel ku sameeyo guddoomiyaasha xilka uu ka qaaday cumar finish iyo kuwa uu magacaabay ayaa intaba la sheegay in looga soo yeeriyey madaxtooyada filla soomaaliya waxaana xilalkaasi madaxtooyada abaalmarin ahaan u siisay xildhibaano madaxtooyada si fiican ula shaqeeyey ilo lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegaya in cumar finish isaga oon ku qanacsanayn isbeddelkani haddana dantu ku qasabtay inuu fuliyo amarkii kaga imaanayay madaxtooyada filla soomaaliya oo haddii uu ka hor yimaado mustaqbalkiisa saameyn ku yeelanaysa
madaxtooyada Soomaaliya ayaa kasbasho ugu jirta siyaasiyiinta saameynta muuqda ku dhex leh dowladda, gaar ahaan xildhibaanada, waxaana siyaasiyiintani qaarkood loogu qanciyey in xilal laga siiyo dowladda, gaar ahaan gobolka Banaadir, xildhibaankii ka dhex muuqda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasna la leeyahay wiilkaaga amina adeerkaaga qaraabadaada keenso gudoomiye degmo ayaan kaaga dhigayaa. Sidaasi ayuu madaxweyne farmaajo ku abaalmariyey xildhibaanadii Ridig Khayre ama iminkaba fila Soomaaliya ku xiriirsan. Fila Soomaaliya ayaa hore gudoomiye degmo ugu dhigtay xubno ka tirsan xoogaga wadaniyiinta ee aas-aastay madaxtooyada Soomaaliya. Xubnahaasi ayaana loogu talagalay in xogaha degmooyinka iyo gobolka usoo gudbiyaan madaxtooyada fila Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa abaalmarin siinaya xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta garabka ku siiyey in ay dhinac ugula soo jeestaan, isla markaasina waxa uu ku abaalmarinayaa degmooyinka, waxaana uu amarkaasi si xoogan u siiyey Cumar Finish. Cumar Finishna waa uu fulinayaa asigoo u cabsanaya kursigiisa. xog xasaasiya Top News. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo laba garab u kala jabay iyo madaxweyne farmaajo oo meel cidla ahay kusoo dhacay wararkii ugu dambeeyey isbahaysiga iyo khilaaf xoogan oo halkaasi ka dhashay. Khilaaf ka taagan go'aanka gaarista nooca doorashada 2020-2021 ayaa cirka isku sii shareeraya marba marka kasii dambeyso, waxaana hadda muuqanaysa inay xulufaysi bilaabeen madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku shirsan magaalada Baydhabo. Madaxdan ayaa ka carootay inaan waxba laga soo qaadin go'aankii cuslaa ee ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, shirkii Dhuusamareeb saddex, kaas oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxayna meesha uga saareen madmadowgii ka jiray nooca doorasho ee Soomaaliya qaadanaysa 2020-2021. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani, ayaa shirkaasi ka biyadiiday iyagoona daliishanaya inaan la fulin heshiisyada horey loogu gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, isla markaasna laga tallaabay xadkii lagu wada sugnaa. Inkastoo shirka Muqdisho uusan weli furmin, haddana Axmed Madobe iyo Dani waxay ku baaqeen in la doono madaxda kale ee maqan shirka si loo soo saaro go'aamo midaysan, balse weli dalabkaasi lagama soo jawaabin, oo madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug midnaba kama soo jawaabin baaqaasi. Muran iyo ismariwa adag ayaa hareeyay shirka Muqdisho oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, waxaana magaalada Muqdisho ka socdo wada tashiyo iyo shirar gaargaar ahi oo ay wadaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, ayagoona la yeelanaya siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya inaan Muqdisho laga tagin iyadoo la gaarin go'aan jihayn kara doorashooyinka lagu midaysan yahay ee ka dhaca dalka oo idil Soomaaliya. Lama oga halka ay saldhigan doonto siyaasadda cakiran ee ka taagan dalka, waxaana laga cabsi qabaa inay arrintani sababto in dib loogu noqdo fowdadii iyo dhibaatadii laga soo gudbay oo la degay qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa xiisad kaloo cusub noqonaysa, islamarkaasina jahwareer siyaasad oo cirka isku sii shareeray, maadaama ay iminka isbahaysteen saddex maamul goboleed halka laba maamul goboleed oo horey u diiday shirka Dhuusamareeb saddex ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaasina kulamo xasaasi ay ka wadaan. Dhinaca kale, allah u naxariistay Axmed Jeelow oo xalay lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika, kooxa burcad Afrikaan ahi ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen wiil dhalinyaro Soomaaliyeed islamarkaasina dalka South Africa ka ganacsi jiray. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Jeceylow, waxaana soo weeraray kooxa burcad Afrikaan ahay sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ahay Soomaalida halkaasi degan. Kooxda burcadda ahi ayaa la sheegayaa inay marxuumka ku dhex dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Port Elizabeth, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in meydka ay mar dambe iyagu goobta ka qaadeen, waxaana sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo waqtiga uu dilka dhaco ama marka la wargeliyo saacado kadib gadaal ka yimaada. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ahi oo ku aadan dhacdadaasi, inkastoo aan gacanta lagu soo dhigin raggii ka dambeeyey halkaasi, maba ku soo dhigaane sida la og yahay. Booliiska Koonfur Afrikaanka ayaa inta badan markii falkaano kale ay dhacaan waxay ay yiraahdaan waa baadigoobeyna, laakiin taasi ayaa ah mid aan sal iyo raad lahayn. Koonfur Afrika waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya weerarada ka dhanka ahi ummadda Soomaalida ee halkaasi ka ganacsata oo dil loo geysto dil iyo dhaawac iyo boob kala kulma kooxa burcad Afrikaana, islamarkaasina booliiska deegaanka halkaasi aysan waxba ka qaban karin burcadkaasi soo Afrikaanka ahi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegtay degmada Balcad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay degmadaasi ay weerar ku qaadeen
xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka ku sugan magaalada Balcad ayaa idaacadaha magaalada Muqdisho waxa ay u sheegeen in dagaal culus ay Shabaab degmada ku soo qaadeen, isla markaasina saacado kooban ay la wareegeen gacan ku haynta 4 xaafadood oo ka mid ahay kuwa degmada Balcadi. Waxaa jira dad rayid ahay oo waxyeelo ka soo gaartay oo ay ka mid tahay haweeney. Dadka ku nool Balcad oo dhaawac culus ka soo gaaray dagaalkaasi isla markaasina aan si weyn loo faahfaahin khasaaraha inta uu leegyahay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ururka Al-Shabaab ay saldhigga degmada Balcad ka sii daayeen maxaabiis, inkastoo warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ciidanka dowladda ayaa saaka dib ula wareegay magaalada kadib markii ay kooxda Al-Shabaab xalay weerar ku soo qaadeen, isla markaasina xaafado ka tirsan in muddo ahi gacanta ay ku hayeen.